saaxiibyaal meel kasoo aad joogteen u diyaar garooba wararkeenna qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble laga sugayo inuu shaaciyo liiska guddiyada cusub ee doorashooyinka waqtiga rasmiga ah liiska doorashooyinka ku dhawaaqaya ra-iisul wasaaraha iyo xogoo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geel xaaf oo ku dhawaaqay dagaal ka dhina madaxweyne qoorqoor haddaba maxay tahay xiisadda cusub ee mar kale soo laba kacleysa ee qoorqoor iyo xaaf u dhexeeya qoorqoorse oo lagu eedeeyey in dabin siyaasadeed oo u dhigay madaxweynihii hore galmudug xaaf waqtigii 3 sano ee uu joogay haddaba xaaf oo afka furtay kuna dhawaaqay dagaal iyo hadlaha jabaad ah ayaan idin soo gudbin doonaa waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada ka soconaya madaxtooyada waxaa kaloo qayb ka noqon doona hadalhayn badan ayaa ka dhalatay xildhibaanad ka mid a baarlamaanka federaalka soomaaliya oo cunug dalka sweden ugu dhashay guddoomiyaha baarlamaanka ee mursal waa tuma xildhibaanadaasi hadalhaynta ka dhex jirta baraha bulshada iyo xildhibaanadaas xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwo kale oo muhiima oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda dalka iyo warbixinada ayaan ku soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xidha channelkeena subscribe inoo dhegan baleerkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada ra-iisul wasaare Roble ayaa war cusub ka soo saaray guddiga doorashooyinka isagoo la filayasa inuu soo bandhigay liiska saxda ee doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya shaacin doona ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo saacadaha soo socda liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Roble ayaa hadda la sheegay inuu wado qorshaha ugu dambeeya isagoo arrintani la wadaagay golaha wasiirada oo galabta ah shir guddoomiye kaasoo shirkii 7-laad ee khamiisla ahaa waxaana shirkani looga hadlay waxyaabaha u hirgeliyey golaha wasiirada ee ku saabsan doorashooyinka iyo heshiisyadii la gaaray ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xubnaha guddiyada doorashada wax ka beddelka lagu sameeyey 34 xubnood oo dhammaaba lasoo dhammaystiray maanta ugu dambeysana gilmudug ay soo gudbisay islamarkaana hadda ay harsanta oo keliya in isaga uu shaaciyay liiska oo dhammaystirna doorashooyinka si 2-7 ee soo socota ama dhammaadka bishan batoobarro loo siiyo madaxweynaha gilmudug ayaa ah kii ugu dambeeyey ee maanta Roble u soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashada ee matalaya gilmudug waxa uu soo magacaabi doonaa 3 xubnood oo kale oo doorashada dhanka dowladda federaalka ka imaanaya iyo kuwa xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaare ayaana hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daahfuran islamarkaana la ilaalin doono qoondada haweenka ay 30% ay ku leeyihiin dhinaca kale golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka iyo weliba sidoo kale xaaladaha guudba ka dhageystay wasiirka amniga ee gaashaaniga waxayna tilmaameen in howlaha lagu xaqiijinayo amniga ay aada u socdaan ayagoo ciidanka xoogga dalkana la sheegay inay sii wadaan xoojinta dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab dhinaca kale wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka khadiije maxamed diiri ayaa golaha usoo bandhigtay xaaladda deegaanada fatahaaduhu ay ka sameeyeen iyadoo sheegtay in fatahaado xooggan uu geystay webiga shabeelle laakiin ay tilmaamtay in ay gurmad gaarsiisay ugu dambeyn golaha ayaa cod aqlabeed le ku meelmariyay habraaca shaqasiinta dibadda shaqaalaha xoogsatada soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay golahan ay horkeento wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intaa kadib afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxa laga yidhi arrimaha doorashooyinka maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen Roble ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowlad goboleedyadu ay soo gobolka somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaasi oo dhan ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid furan warbaahintu ay goobjoog ka tahay xoogna u saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka soomaaliyeed u horseeda doorashada furan ra-iisul wasaaruhu waxa uu in qoondada haweenku ay ka go-antay uu siiday sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay su-aalana la weydiiyey sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen
ودنبينتينا وزيرك شقدي شقالها حكومة الصومالية أيها وحو قراء وزير هذا وصوبان لغا هبراع شقاسين تا حوكستاد الصوماليات ديودة وحانا دود يو ماركتاي فلغين كدب قولها وزير هذا وقادين عد أقلبية يعني لو أسحي هبراع عاسو مهم وشقال سين تا حوكستاد الصوماليات قرب وشاكذا لحر يتم دحوين حاف يان ايجي درناء وهنجباد علوس إفريم بسودري madaxweynaha galmudug axmed abdi kari qorqor laakiin hadalhaynta baraha bulshada ayaa aad u xoogaysay markii xilibanad ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay cunug dalka Sweden ugu dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdulrahman haweenidan oo ay mid qarsoodi u qabay ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka xilibanad ka mid ah golaha shacabka oo lagu magacaabo sameer xasan abdullahi ayaa ha oo hore noo ida xaaska hore wasiirka amniga qaranka marxuum koreel umar xaashi aadan ayaa maanta wiil ugu dhashay gudoomiyaha golaha shacabka dalka dibadiisa xilibanada ayaa ku muushay dalka Sweden waxana la sheegay in wiil halkaas ugu dhashay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdulrahman uu qabay xilibana samir ayaa mataleysay baasha xawaadle gaar ahaan yibir dille baasha xawaadle laf ka mid ah ilaalo arintan ayaa saacadii ugu dambeeyay hadalheen weyn ka dhaxabuurtay baraha bulshada iyadoo la sheegay in reerka gabadha ay aad kaga xumaadeen maadaama gabadhooda ay ku muusho wadanka Sweden uuna qabay ninka soo jira deegaanada Koonfur Galbeed waana gudoomiyaha baarlamaanka siyaasinta qaar ayaa hambalyo u diray lamaanahan cuniga ugu dhashay halka kuwa kale ay ka muusan ay ka caroodeen xilibanada dumarka ee golaha shacabka ayaa inta badan waxa ay in gabdho yar yar oo aan la guursan iyo waliba kuwa wali wax dhalaya oo dhamaantood ay ka faa'iideysan siyaasinta xilalka hayaa xilibanada ayaa la sheegay inay deganada wadanka Sweden halkaas oo sharciyada ay ka haysato cunigan ugu dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhinacyo badan ayaa la sheegay inay ka caroodeen warkii ugu dambeeyay ee madaxtooyada Soomaaliyana kulamo ayaa ka soconaya madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare ayaa kulamo isdaba jooga galabtii ilaa ay caawa madaxtooyada kaga soconaya wax badal lagama ogo kulamada caawa madaxtooyada ka soconaya wararka qaarsa waxay sheegayaan in kulamada ay yihiin kuwa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u gaar ah ina kaga tashanayaan arimaha la xiriira madmadow maalmihii dambe la sheegay in asaga iyo waliba farmaajii Roble ay soo kala dhaxgalaan iyo sidoo kale xaaladda ergada waa xaaladda gudiga doorashooyinka gobolada Waqooyi oo waliba gaar ahaan qaybta Kimaan ee madaxda gobolada oo khilaaf adag uu ka taagan yahay labada hoggaamiyeyaal la sheegay si gaar ah diirada ay kaga wada hadlayaan sidoo kale shirka la qorsheynayo in magaalada Kismaayo todobaadka soo socda ay ku wada yeeshaan hoggaamiyeyaasha gobolada iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wixii wa soo kordha saaxiibey kulanka madaxtooyadana wararkeena dambayn kugu soo gudbin doona markan iyo xaaf iyo hanjabaadiisa madaxweynihii hore galmudug axmed ducaale gelle xaaf oo qodobad ka jeedinay kulanka dhacay magaalada muqdisho kuna hadlay siyaasinta garan dhinacyada beeshii ku matalay waliba xubnaha beesha saacad habar gidir ka soo jeeda xaaf ayaa soo hadal qaaday doorashada xilibanada baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2017kii asagoo ka digay musuqmaasuq qaso kale in la soo celiyo wixii ka dhacay cadaado uu sheegay in ay wax weyn 2017kii wixii dhacay cadaada hadda ay soo laabtaan waxay noqon doontaa nin walba oo quwadiisa iyo xoogiisa ayuu yiri madaxweynihii hore galmudug sidoo kale xaaf ayaa weerarka ku qaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kari qorqor oo uu ku tilmaamay in asaga loo soo adeegsaday muddi xafiiska uu joogay 3 sano aan meesha joogay shakhsiga li soo adeegsaday wuxuu ahaa axmed cabdi kari qorqor ayuu yiri xaaf hadaba waa kan madaxweyne xaaf oo qayb ka mid ah qodobadiisa ayaan idin soo gudbin doonaa markan yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doorte yaan la dooran mid aan la rabin haa yay selecti garayn oo keenin nimanka madaxda oo maamulada madaxda ka aho waa in 100 iyo 100 qof cidii ay doorato uu noqdo xildhibaan ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadin qofkii fiican doortaan ana saasaa ila quman middeenna anu hadda u malayn maayo qoorqoorin u leeyahay axmed waxaa kama qayb geli karo doorashada rumor un baa iska jira cid waa la jecel yahay hogaan jirta laakiin u malayn maayo inuu hadda oranayo lagama qayb geli karo ama axmed waxaa kama qayb geli karo gaar ahaan ma filayo hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay aniga igu sameeyey aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo sababta waxa weeye waa ninkii 3 sanadood aan meesha joogay dubihii lay adeegsaday waa qoorqoor oo layla dhacay isaga iyo ragga uu wataba cadaada ninkii 2 sano aan dulmarahayba
staafkayga kuwii ilaayay ahaayeen qiyaalkiis. Maalintii baarlamaanka keen cadaado saleebaan ma oran in gogosheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa laba sanado inaan kor maroono diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysay uu tegay, ilaa haddaan lagaabilahay saleeban jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa iriday, kursigiina wuu fadhiistay. Iman amaal gudin rumaan idiin sheegayaa. Amaalgud tiro badana kama rabe cadaaladda keliyaan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad ogtihiin, markii gaalkacyo isaga la doortay anoo gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badan oo erga. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya, inaan inta u tagay cidna u mari maayo, xumi xujeynahay, waa u tagay, waana ku wareejinahay, waana ku wareejiyey. Inuu shaki i geliyo maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu ku sii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016 wixii ka dhacay cadaalada hadday soo laabtaan yowm alqiyaama ka dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badan oo ka mid ah joog. Waryaan sidii cadaaladda lagu celin arrinta laga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku neertagaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto cadaaladda loo sameeyo, wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan ku soo jeedinayaa, waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhaahdo Roble ra-iisul wasaaraha. Waa cusub yahay siyaasaddana, waa ku cusub yahay, gacan la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo imtixaan buu ku jiraa, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka u guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaay. Waa in laga helaa inuu guulaysto insha allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa. Yaan dadka musharaxiinta, qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin. Mid aan la rabin haa yay salagti garayn oo keenin nimanka madaxda oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101 qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan, iyaguna waa inaysan lacag ku cadaadin qofkii fiican doortaan. Anay saasaa ila quman middeenna. Anu hadda u malayn maayo qoorqoorin uleeyahay Axmed Waxaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yahay waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda oranayo lagama qayb geli karo ama Axmed Waxaale kama qayb geli karo, gaar ahaan ma filayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay, aniga igu sameeyey. Aniga waxaan u sameeyey isaga, weligii ma samayn karo. Sababta waxa weeye waa ninkii 3 sano aan meesha joogay, dubihii lay adeegsaday waa qoorqoor oo layla dhacayay isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii 2 sano aan dulmarahayba staafkayga kuwii ilaayay ahaayeen qiyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen cadaado saleebaan ma oran in gogosheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa laba sanado inaan kor maroono diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysay uu tegay, ilaa haddaan lagaabilahay saleeban jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo sacadna
عبدالله يسعنا واني أرنت هو استاجان هديك لو حين غور يسواح عن وح كصوحون انت الله سمعينا اللي سجد بتك أرنتاس وح كحون ونصومر لها مجرت أنا واي وضو قل ويسوي واي في كرسيين ووفر يستي إيمان أعمال قدين هم أنا دين شيء غيا أما القد ترى بدنا كمرة به عدالة كريان كهلو يا ولو وعلى شقيه وعلى أختهين مركي قال كعيو أشغل الدورته أنا قال كعيو جوجا هذيك واتاد يتم هذا الرك بدون إرجع وحنقو عن سنة إن قعن لسيو أو لوتو أو أنا شروط حتى كويرن رجع إلى سعود ما أنت قال بدون ما فلية يعني توت كده عندنا عمر مايو حمح شيء هاي وأوت كده وأنا كوري شيء هاي وأنا كوري شيء إنه شك إيجالية ما أنت راه كرجين مايو وهو يسكر ربع هذا لكن مو ملينا يا نقص سيدهران هاي سيد اللو يعني هو عدالة هيك وعدالة قفك عن عدالة سمين آخرية الدنيا والله ما هي أنا أب لو بدي يكون اللي حكي طوانكي وهي كده هاي عدالة هذا يصور لابتان يوم القيامة قد عاية صومالي ولي اسمه أرواقس ونحن عسى كده ذكر الصومالي رجع بهاش المثيل حيانا ورجع لفتي سي نار بضانو كم يدهجو وريان سيدي على الوحو اللي نحن انت وقد دارم لذي وزارة يمدحوينها يو غرغور يو كل يود يو مامل قبل يدانا ايح قف كيف لا الدون كان وكوها لاغاية آخرانا وكل نارتقية دي اللي هو مد الصومال إني توسط عدالة الله سبحانه وح تدك عدالة بعد ذلك وح كل ذلك من شرع أنا وضين ماذا يدي إيوه ترى ذي أنت عشان كسر شيء دين هيا وحنا كل رجوعين هاي نكل هذا الرابلة في الوزارة وسبيها سياسة ده وسبيها قانون للسيو لقونا معركة تاكلهيو هو شو هيو أصلاً هو نقضه امتحان بو كتش رأي سن أقوه ليسن لها وامتحان كأقوه ليسن لها أي أفر نهاية وهين لقيها لها إنه أقوه ليسن إن شاء الله تعالى سوهو النقضه سياسي وينه مستقبل كالصباح وراركينا صاحبي الوانا جاينتاس.